أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka doornimada calan sida media fadlan hadaan ku cusubtaa subscribe sarkoon meel ka furu daa warkii ugu dambeeyay waa doornimada jumcaha khudba xasaasi ay ina soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo soo saartay digniin ku socota madaxda Soomaalida ka hor shirka Muqdisho ka furmay isla markaasina aanan xoogan u jeedisay madaxda Soomaalida in uu san shirkaasi marka la fashilmin waxa macquul ah hadii uu shirkaani fashilmo in dib loogu celiyo dawladda federaalka Soomaaliya ku meel gaarnimo taasna jab ayay u tahay umada Soomaaliyeed saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saarin uga digay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedida inay lumiyaan fursadda muhiimka ah ee shirka Muqdisho ka furmaya qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yiri saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay u arkaan shir madaxeedka soo socda ee dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedida xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada Muqdisho inuu yahay fursad muhiim ah oo ay waajib tahay in aan la lumin si loo horumariyo nabadda iyo amniga Soomaaliya waxaan ku bogaadinaynaa ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble qabashada shirkaani waxaana rajaynaynaa in uu sii hoggaamin doono geeddi socodka doorashada oo ay ku jirto amniga doorashada beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay soo dhaweynayso ballanqaadka dhammaan madaxda maamul goboleedida ee ka qaybgalaya shir madaxeedka si shuruud la'aan ahi waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedida inay sameeyaan tanaasul wax ku ool ahi si heshiis dhaqso leh loo gaaro dalkuna uu si dhaqso leh u qabanqaabiyo doorashooyin ku salaysan heshiiskii 17 Sebtembar ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa dib u dhacay iyada oo weli madaxweynayaasha hir shabeelle iyo puntland ay ka maqan yihiin magaalada caasimada ee muqdisho qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amison biljimka kanada denmark jabuuti masar itoobiya midowga yurub Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka, Igad, Ireland, Talyaaniga, Japan, Holland, Norway, Poland, Ruushka, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada, Ingiriiska, Dowladda Mareykanka, iyo Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Rooble oo casho sharaf u sameeyay madaxda maamul goboleedka ku sugan magaalada Muqdisho, diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo lagu wado in furitaankiisa ay ka qayb galaan saamilayda siyaasad iyo bulshada rayidka ahi shirkaani waxaa hogaamin doona Ra'iisul Wasaare Rooble oo dhowaan la wareegay mas-uuliyadda doorashada. shooyinka iyo amniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay madaxda maamul goboleedada ku sugan muqdisho marka laga reebo dani iyo cali guudlaabe oo weli ka maqan magaalada muqdisho kulanka uu la qaatay rooble ayaa waxaa ka mid ahaa axmed cabdi kaari qoorqoor cabdi casiis lafta gareen axmed madoobe iyo sidoo kale duqa magaalada muqdisho cumar finish dhinaca kale shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo ka furmay magaalada beledweyne magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa ka furmay shir lagu heshiisiinayo laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan isla markaasina dagaalkooda in badan soo lalaabtay shirka oo furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hirshabeelle siraaji sheikh isaaq ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha iyo waxgaradka labada beelood xildhibaane iyo wasiir ka tirsan hirshabeelle wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga soomaaliya xildhibaan cabdifataax qaasim wasiiru dowlaha cadaaladda xildhibaan yuusuf xuseen axmed gamadiid iyo senator cismaan axmed macow sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeyte cismaan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka hirshabeelle cabdi xuseen geedi iyo xubno kale waxaana looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa colaadda labada beelood ee weli ka taagan deegaano ku yaalla duleedka beledweyne shirka uu furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hirshabeelle siraaji sheikh isaaq ayaa sheegay in dagaal uusan waxba soo kordhinaynin balse loo baahan yahay in miiska wadahadalka wax walba lagu dhammeeyo odayaasha dhaqanka labada beelood ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii nabad loogu wada noolaan lahaa deegaanada lagu dagaalamay isla markaasina maamulka hirshabeelle uu gacan ka geysan doono arrintaasi deegaano ku yaalla galbeedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleedkaasi oo sababay in guryo badan halkaasi lagu kala gubo sidoo kale dad badan halkaasi dhaawac iyo dhimasho ay soo gaareen si kastaba ha ahaatee deegaanadaasi ayaa maalmihii u dambeeyay dagaal xooggan oo ka jiray haddana waxaa la doonayaa in xiisadaasi gebi ahaan lasoo afjaro fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xog xasaasiya madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed oo kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho casumaad ugu sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka mudane xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo musharax daahir maxamuud gelle isla markaasina shir xasaasiya halkaasi ku yeeshay qoorqoor oo habeen hore soo gaaray magaalada muqdisho ayaa durbadiiba waxa uu bilaabay inuu mucaaradkaasi toos ula kulmay isla markaasina kulankaasi ayaana la ogeyn wixii halkaasi ee
ku gorfeeyeen hasa ahaatee waxa ugu weyn ee ka wada hadleen ayaa ah qaabkii doorashada loo wajihi lahaa isla markaasina shirka la filayo in uu dhaco maalinta sabtida ah ayay wada hadalkooda xoog saareen si kastaba ha ahaatee wixii war saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi dib ayaan ka soo sheegi doonaa fadlan nala joog oo daa wararkii ugu dambeeyay calansida media dhinaca kale qaramada midoobay oo soo bandhigtay labada arrin uu ku guuleysan karo shirka ka furmaya magaalada muqdisho war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo shirka wadatashiga ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada muqdisho qaramada midoobay ayaa shaaca ka qaaday inay taageero buuxda siinayso ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo asiga leh qabanqaabada shirkaasi iyo madaxda kale ee soomaaliya ee ka qaybgalaysa si ay wadahadalladu u noqdaan kuwo miradhal ahay ra-iisul wasaare roble iyo madaxda kale ee soomaaliyeed waxay haystaan taageerada qaramada midoobay ee ku aadan guulaysiga shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee ay soomaalidu hoggaaminayso ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay qaramada midoobay sidoo kale qoraalkani ayaa waxaa looga dalbaday madaxda soomaaliyeed inay si daacadnimo ah uga qayb galaan shirka si heshiis dhab ahay looga gaaro doorashooyinka dalka waxaan ku dhiirogelinaynaa dhammaan hoggaamiyaasha soomaaliyeed inay si daacadnimo leh uga qayb galaan shirka muqdisho ka dhacaya si dhaqso loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay qaramada midoobay ugu dambeyntii xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa ugu baaqay hoggaamiyaasha soomaalida inay tanaasul muujiyaan si loogu gudbo xaaladda adag ee haatan lagu jiro si ay dowladda federaalka ah ee soomaaliya horay ugu sii socoto tanaasul iyo is-afgarad ayaa loo baahan yahay si soomaaliya ay horay ugu sii socoto uguna faa'iidaystaan dhammaan dadka soomaaliyeed ayaa lagu yidhi warbixinta qaramada midoobay bayaankani ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo inuu magaalada muqdisho ka furmo shirka doorashooyinka ee dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka kaasi oo lagu wado inuu ka furmo magaalada muqdisho isla markaasina halkaasi uusan ka soo qayb gelin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasala calaa sayidina maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin saxaafadda sharaf sale bulshada soomaaliyeed meel kastay joogaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu taa ka bacdi maanta waxaan rabnaa shirkan jireed aan ugu talagalnay midooda murashaxiinta inuu ka hadlo arrimihii isbeddelka ahaa ee soomaaliya ku yimid iyo shirka la sugayo arrimo ku aaday inaan ka hadalno ayuu ku saabsan yahay saad la socotaan midooda murashaxiinta waxa uu muddo dheer kasoo shaqeynaya dalkan markuu kusoo laabtay ka bacdi amba la dhisay ka bacdi in dalka soomaaliya doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan runtii arrinkaas caqabado fara badan ayaa nagala soo dirsay oo mararka qaarkood gaartay weeraro iyo gacan ka hadal nalku sameeyey oo dad ay nooga dhinteen oo maaragta waxaan ku idhahdaa xadgudub badanna ay naga soo gaareen laakiin ugu dambeyn bulshadii soomaalida waxay soo gaartay meesha annaga aan joognay nidaamkana meeshii aan ka digaynay ayuu laga hadla galay oo ahaa inaan doorasho la iska daayo oo muddo kordhis la aado muddo kordhintaana nasiib wanaag waxay kusoo indhabeeshay diidmadii ka timid ciidamada qalabka sida maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha international community-ga midooda murashaxiinta bulshada soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo gaashaanka looga dhuftay markii dambena waxay un kusoo dhamaatay meeshii aan u jiidayn oon u soconay ahaa in doorasho la aado doorashada inay noqoto nasiib wanaag waxaa sii raacay in hoggaankii u socon waayay ama ku guul daraysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra-iisul wasaaraha xilka daadihinta doorashooyinka oo la wareego arrinka anagu waan taageernay aada ayaan usoo dhaweynay waxaan ugu yeernay in la taageero ra-iisul wasaaraha in si ay ugu suuro gasho in doorashooyinka uu qabto bulshada soomaaliyeed aan ka dalbanay international community-ga aan la hadalnay waxaan u sheegnay in gacanta uu u baahan yahay oo dhammaystiran la siiyo ra-iisul wasaaraha mowqifkaas weli waa ku taagannahay taageeradii aan siinaynay hanaanka uu kula wareegay doorashooyinka socodsiinteeda hanaanka maxaanku yidhaahdaa arrimaha oo noo sheegay inuu wadi doono arrinka labaad waxa uu yahay oo isaguna meesha ku jiray warqad annagu aan ka soo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay iyaduna kama baxsano hanaankii anagu talagalnay waa wax wax lagu toosinayay waa wax aragtideyna aan ku cabiraynay qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay midooda murashaxiinta weli waxa uu ku taagan yahay jidkiisii hore uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hoggaaminta doorashooyinka dalka soomaaliya ka dhacaya oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada arrinkaas weli waa ku taagannahay waan taageeraynaa laakiin waxaan taageeraynaa waa aragti waa afkaar waa dhaqan qof ma aha waxaan taageeraynaa ama dad tira dadga ma ahan t
تي هورن ديدنا قفك معنا ديدنين مقي اسم ديدنين موقي اسم معنا ديدنين منصبك حتى معنا ديدنين لكن واحد ديدنين وحيهات حبرقن أن أركينا إن على كل ما كرن دور شيء حوري حلالة أو دجناش كذا لا يدك كل أساس هذا أي إلا نبض قلب شركة أساس هذا حرنا إن رز زارو أكو موجيو إن أركتيد هجانك وصل كل جدسين كلي أركتيد كل جدسين تاعي أو أركتيد يكون كل جدسيناتو إن شركة صلّي جا نقدا تشيس كي 17 سبتمبر لكن وحي كلو إدلا الله بحنا الله هذا الإسلام أركانه ميسك وهذا هذا الك النجا مدوكم مرشحين تدي أنا وحنا لنا هالكل دقة أرنت الصومالي نيتا ميسك دمات لكن ميسك كده ما نيسو وميس لود ما يصيرين هاي وضد كي وضد فريان وحن ك وعند كقريب قلنا مدوكم مرشحين تا سيف السوسيتي وعند كقريب قلنا مرشد القيبة ذاك وعند كقريب قلنا ضد ك ربنا إني كقريب قلنا شركة وعدد دولدين ماذا لو يقانو دولدين ماذا لو يقانو كسو شقيه مرحلة ونعكسه قرسيه لا ولا كل جنسنا كسو شقيه مدحينا ما كسو شقيه قارقود قدوميرنا ما كسو شقيه قاروزيرنا ما كسو شقيه إيه سياسيين لو يقانو سحاد سياسة الصومالية أربعة صعيدر إذا إجران وحرمنا ميسكا إن لا نقد ميس الصومالي ودان تهاي سواح الصومالي وذا لا تهاي وكسو بحان سواح مسؤوليه الصومالي وذا قادنا هاي كسو بحان على سيدي ميديا وي ما ورر حقيقه كسليسن سرر قرصون ورر دقدق فضلا لا تشوك او سبسكرايب صار قناه كينا هدي اد نوغو عصبتاي ما سنيد.